بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا ماشي جوكتا دمان وسلام يا مرعى سلام كان كل سلامي أفضل با مقام كيكو جوكتا يمنصب كذا عربا إنا سيقارا مركان مرعى دوام السلام مدحوين أحمد محمد إسلام مدحوين الله دورتي محاوها جبلان ما دام ما أنت عن جوجنه السجع محوها يقول شيء كسي ما أنت مركز هذا الله شعري وما أنت سوين أورير جبلان هي تاريخ ده هي ديمقراطية ده هي رصعة الصومالي أنا مرع أكله محوها هاي ما أنت لو أوين أي تايو عرنكا جمهورية الصومالية ما أنت سي أي تاي والله مناسبة ده أو إسكوسو آدي أو آدي آد أو قرح بدن oo aan leeyahay dhamaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay ayaguna hambalyo inta ka dib walaalayaal Soomaaliya geedisocod dheer oo ku saabsan geedisocod dheer oo ku saabsan dawladdiisa ay soo martay maanta laga wada taariikheeyay ragii maxaan ku raad dawladdiisaas ka soo qayb qaatay oo soddon sano ku dhawaadkii maxuu ahaay wadada dheer la soo marayay ku wada jiray oo ka ahaa muhiimka ayaa maxaan ku iraadaa ka hadlay marka gadaal dambe iyo meesha laga soo bilaabay inaan ku noqdo ma rabo laakiin socodkaas dowladnimada mar walba mida asal u ahaay isfaham ma asal u ahaay isfahamkuna wuxuu ka imaanayay wada hadal uu ka imaanayay isqadarin uu ka imaanayay iswalaalsi iyo maxaan ku raad ka imaanayay waxaa dhaqanno ah jifta dadka Soomaaliyeed sida mudane maxaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanka uu ka sheegay ayagoo isdirirsan xataa dagaalkoodu inuu xad lahaa dagaalkeenu ma gaarin dagaalka meelo badan oo Afrika ka mid ah uu gaaray oo dadka in la jarjaro xubnahooda iyo in la gubo iyo in la balaayeeyo ahay maanan gaarin weli Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka iyo dhalashada iyo waxa iyo qadar weynay dadkeena ku dhex lahaayeen mar walba waxay ahayday mid aan ku soo caano maalnay waana midda maanta laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cilad naga yeelatay waxaan rabaa marka wadadaasaan rabaa in loo noqdo baaq halkan laga jeediyey ee ahayday ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas-uuliyadda la saaray ee lagu ogaayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo maxaan ku raad dowladnimada ma laha laakiin muhiimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay ugu horeysa inuu yahay ilaaliyaha dastuurka dastuurka inuu ilaaliyo waa lagu xadgudbay waa la waxeeyey duruufaheedna gaarka marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayn isku eedayn mayn laakiin khaladaadka in la yska qabto laga soo noqdo la iswarsado war meeshaas maya wadadii nagama jirtaan wadada u noqonna la yiraa oo la isdhegaysto ayagubaad maxaana la ysku dhegaysanaa markii laysla fadhiisto laysla hadlaa la isdhegaysan karaaye si kale layskuma dhegaysan karo layskumaana maqli karo marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caano maali jiray oo aan maxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliya dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waay wax extension la yiraa oo dalkan ka dhacaya ma jiro madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa la siiyey mandate afar sano ah mandatekiisa afarta sano ahay 7 february 2021 ku eg yahay madaxweynu waqti aad haysataa weli fursad aad haysataa weli 15 bilood aad haysataa weli waxbaad sameyn kartaa weli dadka Soomaaliyeed oo dhamaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto horana laguguma haysan go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay laakiin qofne mas-uuliyadda
مستقبلكيس إيو مجعيس إيو هيبديس إيو دولد إيو يعني دادنمديس إيو أمنيس إيو شرفتيس إيو كراميديس إيو مدقود إنت قف قار مسارنا قانون إيو محال لو سمي دستوك محال لو سمي هذا الدولد إيكال دونا هاي سمي زامان هاي سإلاليان ليد محال لو سمي وحال لو سمي إنان هل قف gacanta inta garab indhaha la isku qabsado gacanta garabka laga saarto inta la iska daba kaco qar iyo doon inaan kaala dhicin daraadeeda loo sameeyo waxaan leenahay madaxweyne aqliga soo noqdo talada soo noqoto ummada Soomaaliyeed inay kula shaqeyso way soo cadeysay inay raali ka tahay hore kula soo shaqeysay maalintii lagu doortay ilaa maanta welina waa talaan leenahay ra'yiyan qabnaa marka aanan waxba ogeyn oo dadku aanay waxba ogeyn wali waxa laga yaabaa inay jada shakariyaan waxyaabo qaadkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan ku hadlaan laakiin marka dawladdu ay wax u sheegto dadka waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin dadku ma qaldamayaan tala sax ah ay diibayaan madaxweynuhu dadka ha la fariisto dadka ha dhageysto intaasaan soo dhahaynay kama daalayno inaan dhahno wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo meeshii qaanuunka loo qorayo oo dastuurku qoray oo qawaaniin kale oo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo meeshii mugdi ka jira ama waxyaabaha naga dhimana dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho dowladda gogol ha fiiriso la isku warsado wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo laakiin meelo yar yaryaan lagu laabanay inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin intaa unbaan kaad war waqtigu waa dhammaaday waa afar sano sideedaba ayadoo iska yareyday yaa hadda haddana intii badan ay baxday maalin maalmaha ka mida oo dowladdaani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku raaday si qurux badan oo xaragal oo wanaagsan oo muxuu ahay talada dalka haddii dib loo doortana sidaan oo kale mar labaad la doortana aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino aan u duceyno oo aan u hambalyeyno haddii mid kale la doorto oo soomaali ana sidoo kale asigan aan yeelan laakiin lagama leexo karo waddadaas wadda laga leexo karo oo meel kale ka furan maaha waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeed ah abuur marka waa maxay berri lama yaqaano wax dhacayo dadku marka in ay maxaan ku raadaa waxay waa guul jahawareerka siyaasadeed cawaaqib xumuu leeyahay dadka ur ha loo bixiyo meesha loo socdo ha loo sheego kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado kii kale ha ku qancee gacanta intuu taago u sacbiyo muxuu ahay ha ku raaxaysta e hadaba kaco oo kalsooni badan ha helo laakiin inta maya xagga maya mal waa laga hadlay koonfur galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay ilaa maanta lagama jawaabin jawaab saxa lagama jawaabin madaxweynaha la doortay ee koonfur galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay waxaan leenahay madaxweyne laba waajibaa ku saaran labadaas waajib iska ilaali mid waa dadkaaga reer koonfur galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xorriyadooda lagu qaado siyaasada u xun siyaasadda dambi ma aha qofka ra'yigiisa uu cabiro jidka yimaada dambi ma aha inuu idaacadda tago hadla dambi ma aha meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siyooyin isku imaada oo maxaan ku raatasha dambi ma aha dadaa u xirxiran dadaa u dhintay dadaa u dhaawacan dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo laakiin maxaa wax lagu farxa ah ummadda Soomaaliyeed kartida iyo kabaasitiga iyo dulqaadka ay yeelatay kuwaa la dilay ayaga kabahooda godan la garanay meeluu ku yaalo lagu daadiyey waaliday leeyihiin daday leeyihiin maxaan ku yidhaahdaa aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen wax la aqbali kara maahayn haddana wax ka sii daranyaana imaanin dadku waa liqeen kuwaa jidku soo baxay koonfur galbeed waxaan la socdo macquul maaha magaalada baydhaba barrac xabadaa lagu laayay qaarna waa lixin dadku waa iswarsadeen war waxaan maxay ahaayeen war waxaan waa meel khatar waxaan ma fiicna waa haye meeshaan meel ka sixuyaanan aadina bal aan meeshaan joogno inta wixii laga hadlay maanta o dhan jubbaland wixii lasoo marsiiyey iyo wixeedii war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiican oo la samayn karo wax badan waa ka dhiman yihiin wax badanoo horumar way u baahan tahay laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyo
marka waxaan leenahay madaxweynaha la doortay mudana axmed isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye tabasho kale ma ahan in uu xooggiisii caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jeriyo waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsanahay waa jirnaa oo aan fariinta ugu farray ayaguna runtii door fiicanay qaateen waa ku ammaanayaa waa ku xenaya laakiin jubbaland waa ka soo baxday wixii waa ka soo gudubtay guddoomiye xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray sharciyad waaye intaasaaba sharcigii la maray ah wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waana loo iftiimiyey oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay intaba maanta waana loo iftiimiyey waxayna ahayd wax saxa waxaan rabaa marka maxaa maanta maxaa jira galmudug galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan guddiga la tilmaamay ee maxaan ku yidhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay inta uu xamse halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah intaas unbaa galmudugna sax ku ah wax ka duwan ma jiraan dowladda wiilal yaryaro xafiisyadeeda ka shaqo civil servanti ah waa violation ayada lafteeda xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active ma noqon karaan xeera qawaaniinaa quraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay wiilal shaqaale ah shaqaalaha rayidka dowladda ah agaasimayaal ah muxuu ah shaqaale kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa dowladdu ma aha keliya inay sharci si yacni meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysa ahlu sunna waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasheen rabay meesha galmudug la yidhaaha warqad kale ka soo saaray yaa waxaas waa violation macquul ma aha war ka joojiyaan leenahay dowladdu waddadaasa ka joogto wadda saxa ma ahan war dadka fursada nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeyo eeda nidaamka federaalka xukunka dadka magu u tag inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan institutionka dowladnimada checks and balancing ka dhumay ha soo noqo shalay maana daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay-ad ah ayaa soo saartay in lacag maqan tahay maxaa asigayaa dib loo maroojiyey inta ka hadal idaacadda tag inta sheekan sheeg muxuu ahay saas dheh foolxumo waay maxaa kasii horreeyey guddigii korjoogteynta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 million oo dollaraa maqan waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey dokumentiganay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay maxaa la yidhi guddiga dadkii madaxda waa laga racdeeyey maxaawaxaysheegaysaa meeshii ku danta waa dhammaatay dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaayey transparencya jiro wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhahda la gaaray fidnay ka talinayaanaan leenahay dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid soomaaliya hoojinaysa mid soomaaliya wax u taraysa maaha tii cashuurta dadka ku qariban oo jidadka ka xiran yihiin oo maxaan ku idhahda loo taagan jidadka laga aruuriyayaa maqan oon meel lagu sheegin tii caalamku keenay ah hanti dhowrihii yidhi accounts dibadda ah yaa lagu shubay oo jir war waxaasaa layska warsado waxaas meel hala saaro horta intaan wax kale laga hadlin kow waxaas waa arrimo kale laakiin meesha loo taasi waa xoolo la dhacay oo maqan maalin maalmaha ka midana waa lagu xisaabtami doonaa xaq ummaddan xoolaha ay leedahay ma cafisanto waa la daba kici doonaa cidda lagu leeyahna waa la daba kacaa waa la soo saaray waxa waaye midda loo dhimanaayo laakiin oon biri sugayn oon sannado dambe sugayn waa broseska siyaasadeed maanta meesha u maraa intii dadkii iga horreeyey iyo siyaasiyiintii waaweynaa iga horreysay itiraan ku raacsanahay dalkan talo u baahan yahay dowladda maanta jirta ahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso
looguma kalsoonaan karo doorasho lagu wada qabsooyo oo lagu tartamo laba kun haddii doorashadii bay dhabo kala rabtay midda qaranka inay ka dhigto oo midda galmudug maanta ka socoto kala ay rabtay midda qaranka inay ka dhigto oo midda maxaan ku raadahay Puntland ay iska diiday beri hore oo Jubbaland hadda iska diiday ay rabtay midda qaranka inay ka dhigto waxaan la meeshaas wax weyn oo qabtad aha ka soo socda dadka Soomaaliya dhagahoodii indhahooda kor ha iska fiiriyaan iska binin naceeb maaha qof jeclaysa maaha magaciisaan nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro wixii aan heshiiska oolina ha laga wada hadlo hadde ha laga ballamo inta aan leenaa annaga intaas waaye qofaan guuri u haysanna iyo qofaan guuri u hayna iyo malaha waa sheegnay waa ku celcelina waa ku celcelina mar kale ku celinaa ummad soomaan sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan maantana laguma haysto waxaa hullaaban ee hoosta ku jiraa la isku haystaa oo aan leenahay maradaha laga faydo dadka soomaaliyeed ha arkeen nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa maalinta u dambaysa la mas-uul karo xeerihii faldaan kala dhaceen oo aan la aqoon ilaahay khayr ha ka dhigo wax wanaagsanna allah ka dambaysiiyo laakiin lama garanayo waxa dhacaya sidii aan naqiinayna wax fiican oo qurux badan waxyaabahaasi kama dhalan jirin marka mar kale waxaan leeyahay reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo waa u hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale nidaamka aad ilaashateen ilaashada war walaalkii wax qabana muxuu ahaa ha la raadiyo ha la daba kaco ha lala heshiiyo dowladda federaalka annaga dhammaantaa inaan rabno dowladdeenni waaye heshiisna waa ka rabnaa waabaana la nahay ba annaga dowladda la bedelsanin bas xuquuqda aasaasiga ah qofka soo muwaadina ma aha siyaasinimo iyo madax muxuu ahaa xisbi iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne kale dowlad goboleeda hore iyo maaha xuquuqda aasaasiga ee muwaadin kasta leeyahay waaye waxaan maanta aan sheegaynaa privilege maaha waxaan maanta aan sheegaynaa waa xuquuqda aasaasiga qaanuunkoo la ilaaliyo dastuurkoo la ilaaliyo waxa soo socdo laga wada hadlo intaas waaye inta aan leenahay muwaadin kasta waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso dowladda caasimada jamhuuriyadda soomaaliya magaalada muqdisho isha maanta ay leedahay il ka duwanay u baahan tahay ha eegtaan leh dhowr mar oo horena waa dhaannay waana ku celinaynaa dowladdu waa meesha ay ku nooshahay dowladda ma garatee ayadaa dhibka isku haysa dadka bas maaha dakhligeediyaa hoos u dhacay shabaabaa luuq walba galay la qaybsado waa dakhligii dadku waa dhiban yihiin dowladdu shilin hadday ka qaado shabaabaa 3 shilin ka qaado waayo war dadka dowladdan yay dowlad u tahay ma marka qaarkood su'aal taagan waa dowladdan yay dowlad u tahay su'aal taagan waa caasimada waa meeshay dowladdu joogto wadadii dhagaxa la dhigay maanta kale mid kale dhagax la dhigay magaalada Muuse la soo gooyay maanta waxay maray ganjeelayaal ballad gruuf ah jidka dhexdiisa lagu dhisaa war intee maxay yihiin waxaan intee la socdaa waxaan maxay yihiin waxa lagu gaarayo ma annaga dabaala oon waxba garanin mase dadka waxa sameynaya dad waalan oo caqligooda aanan la garan karin ganjeelo jidki weynaayo baabuurta isku dhinac maraysa ganjeelo in lagu xiro caqligii saamaxayay muxuu ahaay xaggee ka yimid dowladdu hoos u eegto dadka Muqdisho ku nool awale political representation ayagoona haysan inay cashuur dhiibayeen dowladda dakhli kale ma hesho xamaray dakhli ka heshaa asay ku joogtaa dadkiisa raalli ka ah annaga dhanaa barinay raalli aan ka wadanahay weli dakhliga in la sii siyaadiyaan rabnaa dadki warsici irmaanaayo la maalayay haddaad maankaalka u diido xaggeed caanaha ka keenaysaa sacaan haggaajooda haddaad tiraahood maankaalka u diido oo no yaa kii irmaanay xaggeed caanaha biri aad rabtay inaad xaggeed ka keenaysaa dadka mar kalaan ku celinaa dadka mergaha laga daayo dowladdu dadka mergaha ka dhaaftaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin hambalyo reer Jubbaland hambalyo waa mahadsantihiin